wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay dalkaasi Kenya ayaa soo qoray in xiisad sare ay ka jirto magaalada Mandera ee dalkaasi kadib markii ay soo baxeen warar sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka soo muuqdeen xadka kala qaybiya Soomaaliya Kenya iyadoo ciidamada la sheegay in ay qorsheynayaan in ay weeraraan hoteel ku yaala Mandera oo la sheegay inuu ku jiro wasiirka amniga Jubaland oo ay doonayso dowladda Soomaaliya inta badan dadka deegan xadka Kenya ee dhanka Mandera ayuu wargeysku soo qoray in ay u qaxeen xaafadaha eheladooda ee qaybaha kale ee magaalada. Umar Maalin oo ah xildhibaan laga soo doorto dhanka bari ee magaalada Mandera ayaa ku baaqay in dowladda Kenya inay xirto Cabdirashiid kuna wareejiso dowladda Soomaaliya ama ay ka saarto isaga iyo ciidankiisa magaalada Mandera. Ma garanayo waxa ay dowladda ay kaga faa'iideysanayso dambiilo raadinayo. Waa in dambiilaha la xiraa oo lasoo dhiibaa Soomaaliya loo dhiibaa ama waa in laga saaraa Mandera si loo ilaaliyo nabadda, ayuu yiri xildhibaan Maalin oo mar uu soo noqday ku-xigeenka barasaabka Mandera. Sidoo kale waxa uu sheegay, waxaan ognahay in wasiirka baxsadka ah iyo ciidanka la socda ay degan yihiin saddex hoteel oo ku yaala Mandera. Dowladdu waa inay caddaysaa faa'iidada aan ka helayno ninkan maadaama waxbarashada magaalada ee burbur ku dhowdahay, ayuu yiri xildhibaanka baarlamaanka dalkaasi Kenya mudane Umar Maalina. Dhanka kale, Cabdiya Giire oo ah ganacsato caano ku iibisa tuulo dhow dhanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maalimadii Jimcaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay isku dhaceen ciidanka Jubaland oo taabacsan Janaan, waxaa iskahorimaadkaasi ku dhintay laba askari. Laba askari oo ah kuwa Jubaland ayaa u soo tallaabay dhanka Bred Xaawe iyagoo raasanaya waxa ay cunaan, kadibna waxa ay isku dhaceen ciidanka dowladda federaalka. Waan cabsanaynaa, ayay tiri Cabdiya oo la hadashay Daily Nation.